afartahay subax wuxuu ahaa subax caadi ah oo diyaaradii sheekayna Sheikh Darmaan Suufi Sheikh Banaadir Sheikh Soomaali jamiican waxaana iska kalimid xiraha marjumaahayna dhamaan dalka qaybiisa dhan waa laga yimid iyo dibadiisaba marka wadamada diriskana lacna waa laga yimid sida Kenya iyo Jabuuti iyo waxa Ethiopia dadka Soomaaliyeed sheekhu wuxuu ahaa sheekhu dhamaan oo umada Soomaaliyeed ilmigiisa ay xisaabtiisa ay kala gaartay marka banaab wuxuu ahaa marka sanad iyo caadiga heday sheekhina Sheikh Suufi ziyadtiisa lagu soo khatimayo ahaa talada guud waa lagu falanqeeyay culimadu way sadaxsadeen waa maasanta waxyaabaha aad ka hadashay waxa qayb ka ahayd xiisadan ka taagan galmudug ee u dhaxeysa ahlu sunna iyo maamulka galmudug maxaa aragtihiin ka qabtaan xaaladda gobolkaas aad su'aal aad muhiim ah waayo halkaasna waa ku xayawgii laga hadlay oo umada loo badhigana kamid ahayd waxaan garnaa dalka Soomaaliya inuusan hal ku aheynin khilaaf oo gacan ka hadal ah iyo dagaal iyo dhig taata dadka Soomaaliyeed waa dad boqolkiiba boqol muslim ah waa dad sunniina waa dad walaalaha ahla deegaana in mugad dhexdooda dagaal ka dhaco guud ahaan Soomaalida aad baan uga soo horjeedaa oo aan meel kasta oo colaado ku jirto waxaan ku baaqaynaa maadaama culimada dalka aanu nahay in la joojiyo gaar ahaan xaaladda galmudug oo dadkii hoggaanka u ahaa sunnaha gobollada dhexe hoggaanka u ahaa dadkii maartay halkaasi amniga ka shaqeeyay oo dowladda dafal dhigada u ah dowladdu maartay halkay ku naalo la saacimada nabadgelyada ay ka sameeyeen la ogyahay dagaalkii ka qabsaday kan iyo maartay oo ninka ka soo horjeeday nabadda oo maartay sabab waxa dhaxmaray la ogyahay waxaan u aragnaa inay maanta aysan muwaasab ahayn in wiils uu ku dhinto oo ciidan ah oo arsuma ah ama wiil oo maartay Soomaaliyeed oo caskari ah oo Soomaaliyeed waxaan ku dagaalamaa ciidanka dowladda la wada dhigi kara maxay la kuwan sunnihii ciidankiisii inta badan ee dowladda raaca waay oo lagu wareejiyay dagaalkaas in la joojiyo aan ku baaqnay bil kulliya in la joojiyo ku baaqnay marka dagaalku dee gureceel kama bilaaban meel nabad bay ahayd oo dowlad ka shaqeyso oo amni ka jiro ma hadan ula hadlin xubnaha ee ka tirsan ahlu sunna ee magaalada hubka iyo ciidanka iyo fowdada la galay horta hadalku sidaa u dhigayso ma wada ahayn sida anigu aaminsanahay waxay sheegay ragga ahlu sunnaha meesha jooga inay ziyaar u yimideen inay u yimideen marka meeshii aan baahi ka jirto shacabkii ay la kulmeen isla markaana ay u baahdeen in dadkii nabadiidka ahay ay dibada ku qabaan waxayna ku baaqeen in dowladda ay ku iskalabsanahay ay la dagaalamaan meesha oo boqol la yiraa dagaalku ka dhacay baalka dagaalka ma dhicin intaan ka wargabno ciidana waxa waay ciidankii oo ahlu sunnaha joogay iyo raggii ciidanka dowladda ah ayaa meeshii xogay si aan mas-uuliyad ku dhicinayn khilaaf uga dhexdhacay sidaan ka wargabno kabacdi inay maartay oo dagaal ka dhacay taas ay kalistay inay nimankaana ay soo galaan gurceel iyo meel kale marka laakiin Sheikh Soomo yaa u ogolaaday ahlu sunnaha inay soobayso ileen magaaladaas iyo deegaankaba nabad ka jirtay siyaarada shaqiisu direed bay u yimaadeen inay dhahaan khabaariij baan ka xoreynayna galmudug inay xarumihii dowladda tagaan inay suubayaan isabaabulaan yar maxaan dhigaya ma sharciga dhigay xaq ku yaala dadku Soomaaliyeen waxa uu ka sii tahay ciidanka dowladda oo sunna lagu wareejiyay oo qaybti ahlu sunnaha ay wal maciida cusub ay imid soo sookid ku yimid saarku dowladdu siisay oo ahlu sunnaha ay oo shalay qabayda la dagaalay oo nabadgelyada sugayay haday culimadu arkeen ay ireen gaalay hoggaankiini inaan waxa hayaan ku shacabkii aan haystay ku dhahan si ka taban qatay anagu waxaan ka soo horjeednaa ka suubaha ama guud ahaan qatoba in la dagaalay in xabad u dhacdo dad muslimi dhigoor inuu taato aad iyo aad aan diinta ugu soo horjeedaa waxa soo horjeednaa xabad ayaa bilaabay ma waxa bilaabay culimada iraga la socday waxa bilaabay raga kale waa su'aal kale waa maalin kale laga jawaaba laakiin hadda waa maxsanta laakiin waxa raba yaa bilaabay iyo maxaa loo bilaabay taagno ma saxan tahay ahlu sunna inay soobeeyaan oo ay galaan dhul nabada oo maamulka jiro Soomaayeen ahlu sunnahaanu soo ku aan oo hubka hubka ma hadda xul cusub ma soo kiyo hubka meesha ku haysta oo dawladdu loo sharciyay oo ayuku ay maartay ayuu naftooda ku difaacay Soomaaliya oo xul cusub ma yahay hubkan dawladda lagu wareejiyay ciidanka dawladda dib u askareysa oo tobar siisay mushaar weey ciidan qaran bay hayeen in la abaabulo dawladdi maamulka ka tirsanaayeen laga horkeeno
ومال بنان يستعجان وما أنت دولت الدفاع وجيران وحصحن ما واركته إن دولت ده يلو سنة الرجالان مرة وصحماهن إن دولت ده إيوه مامل دولت الغربة وإلا سكوك الأسنية هاي سيدي سبب دقال دي بيرقلنا سيدي أطار وخضمتها وعرفنا عنك إلا ما شاس النبض لقوة دقارو أهل سنة ودك الشالك وانت ما كنت دقالي كسو دوية دولت ده مامل صليك أنها أوها وشو عشاكر ورزار أوها ومارتا حافظ بدعون أوها وهذا مارتا بوضع وقور ومدحوين أوها إذا ما هو كل شالك ila kala ma hamu joogo dadku waa deegaanka deegaanku waa deegaanka dadku waa dadkii aratiya la isku khilaafay ciidanka ciidanka dawladda aratiya la isku khilaafay waa wada rusumo cid qawaarij kuma naqaano kuwa goorgoor iyo ciidamada la joogo dawladda qawaarij baa hayo waa rusumo kuwa oo dawladda wax rusumo meesha waxa khilaaf baa yaalay khilaafka la biya xalku yahay maxaa la isku haystaa yaa isaysta oo gacsiin ka laga dhaafo meeshaan fiic ama degana dadka jooga waa dad wada islaam oo wada sunniyiin oo wada rusumo waa in la heshiiyaa yaa su'aal sunnimada ma ahayn dad wax u gooni ah sheekh maxamed macalin maxamuud ma ahayn ciidankan waa ciidanka dawladda marka dawladda ay ka jooga rusumo kuwa qorqor ra jooga waa rusumo baa waxa rabaa in xaqiiqada aan isla aadno waa maasanta waxa tiri waxaan aad u cambaareynayaa oo aan ka xumahay in dawladdi Soomaaliyeed iyadoo al-shabaab gaadiid qabsadeen ay dad dileen in aanan la weerarin oo la weeraray culimada ahlu sunna si kala hadaan u dhigo maxaadan uga xumaan oo wax laga xumaado oo calal xumaadan ugu tilmaamin in ahlu sunna meel nabad ay weerarto iyagoo awoodi kareen dhul shabaab joogan oo dad lagu dhibaateen inay weeraraan saas maxaa warku ugu dhigayso horta aanu waxaan aan cambaareeyo ma jirto sida uu dhigaysanaya taqaalid aanu marka Soomaalida dhihin waxaan dhaawacay waa duwan yihiin waxaan aad ugu xunnahay hadda ku sheegay aad ugu xunnahay in xamar ciid laga taabulo ana salaad lagu diraa la yiraado aad aan ugu xunnahay in dawladda la weerarana aad aan ugu xunnahay dagaal ilaa dhacana aad aan ugu xunnahay mas'uuliyadana waxay saaran tahay dadka qof waliba qayb uu mas'uuliyad ku leeyahay qof kasta ee dagaalka qayb ku leh mas'uuliyadiisa asa qaadaya anagu waxaan nahay bad waxaan ku baaqnay nabad waxaan ku baaqayna nabad waxaan ku baaqayna nabad wada hadal waxa la isku khilaafsan waxa la tago dadka cirka ka maamarin waa dadka isla dhashay isku deegaanka ahaa qaraabada ahaa weli hor joogi doono waana joogi doonaan waa ka wasiirkii amniga oo maqlaysay axmed amni kale iraade marta axmed faqi wuxuu ku hadlay waa arkaysay oo dawladdi ka tirsan galbudi ka tirsan walaaliyaan isdeegdeegine waxaan u baahanahay dalkaasi dadkaasi inaan heshiisiino aragti waxa la isku khilaafsan yahayna aysan gaarin gacanka hadal iyo dhiigtaarta hadda kadib in hooy soomaalid ay gablatay wiil weydo kula weydo dagaal aan wax qiimo ku fadhino wuxuu soo kordhaa ina jirin ma qabaanaya waa maasanta su'aashu ugu dambeyso xubnaha ka mid ah culimada ahlu sunna ah ama culimada suufida ah oo magaalada cadaado ka hadlay waxay sheegeen in wax xilliga ka dambeeyo cid kasta oo mucaarada ama ka soo horjeesata macalin maxamuud iyo sheekh shaakir oo rag ah in xaasaskii ka furan yihiin waliba xilliwaan bay ku halqabsadeen aragtidaas dad badan waxay ku tilmaameen wax aad xaq jir u ah ma la qabtaan qof kasta oo khaldan aniga khaladkeeda lama qabo inaan tan kala raba qof kasta oo khaldan qof kasta oo wasadiyada ka baxdo ixtidaalka ka baxda aniga lama jiro waxaan la jiraa oo kaliya qofkii nabad wada qofkii shiis wada qofkii horumar wada qofkii dadka Soomaaliyeed inuu isku hayo raba in dalka in labada iskhilaafsan oo xaq qaba sida sunadu ay tahay shariicada inuu qabto in la soo laabto oo kitaabka Ilaahay loo soo laabto oo asiga lagu kala baxo Soomaaliduna dhaqan way leedahay dhaqan ka horum diinta ma khilaafsana inta badan waxaan u baahan marka cid kasta oo marka iyadoo dhahaysa aniga jeebka kala soo baxayo quraanka saar abu fasiraayo xadiiska saar abu fasiraayo inaanu ku majir warkeeda anigu aan dhahbu gaar leeyahay wiiba ahlu sunna culimada afka culimada ku hadlaya qofkii fardiga qofka khaldama soo khaladkiis u gooniya mas'uuliyadiisa qof la qaadaysa male waxaa dan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal xabadana joojiya isuna imaada dhiig hadaadina wax wada hadal lagu gaari karane yaan dhibaato ku imaanin waxaana diyaar u nahay oo hadda waa idin sheegaa oo maantana aan sheegay in arrintaasi wixii waa waara goddayna aan horta hogaaminayno waana la xariiray culimada meesha jooga aadan u la xariiray.